Dio mi ministra i punti. Prema tome, budimo onakvi kakvi trebamo da budemo. Onakvi kako Allah voli. Uradimo to i vidjet ćete, sve će nam bolje biti. Neće nas više šetan pobeđivati. Neće smeti da se približi. A kamoli da nas ubija. وايد سلامي تيم سعيد تربيا صوت ننتين جمعة مبارك جمعة ونكسن ما أنت أنا جي عيال كي مساجد كأسرعنا نيكو أذق واكنا عد قوين نيكو كل حاجة نواكنا وحوا مساجد كأسرعنا دمانتين وصوت جمعة سنة أنا إن شاء الله إلى جمعة لها نكسو أقبله هديت أمر كوجوري سو جنال كأصوب بقت وحسي حسم الله كأعد سنة جنال كأجنال كأي مرتم تيدي سبسكرايب يسار لايك يشير كومنت لا وداك ما أنت أنا عيال كي مساجد كأسرعنا وأمرك يجوري سي على وضع المساجد وضعه هذا كار نيكان كلي سو إيراعي لكن نيكا ير ولي يما أصر راعي وحنا قصين هذا سيلو يال داد بركة ما أنت وحابة مساجد كأولى بركة وأتلص الجمعة صندنا وصوت كنينا كده مال عيالك وعيارنا جينا يا وحابة الجمعة ما أنت حق صار ليك جورة مو فهمت بركة استي أبديت جايز مساجد كأصعنا جد كأكسي جرا سأجي جد بقاريا وضا ترافيك وعلنا جرنيا هل سؤال إذا ودينا جمع كست واحد جد كان جام كده وفهم وعي والله بلا ما لما كلت جام مجرو لكن ما أنت جمع هذا حصل هذا مساجد كم وطلق قلين عارونا ومفهم كرو جام والله نجرو ما هذا أبو أبو ده تي أبو ده ستة هيدا أبو أنا مقعد أبا مقعيس مقعيس أبا مقعيس سعيد لي. كاكو زافي يا ابا مريس اوكي ما قصنا درتا صدح سنه دي كاكو مش قدنا صدح سنه anyway guys مساعد كاس كرا عنا ان شاء الله اصل صج معي سننا اني عيالكي وحا انه بلنا ان شاء الله مساعدك مركا تقنو صوت كنينا واسك فلوق واي فلوق وحا واي جمعه مساجدك ميالده خوغا سأجدين أضع قميص سين عيال كيس قميص كيس ويحس كوتا وديارسين هاي إن شاء الله وحوى أن بالعرقنا مساجد كيدي مجال هذا دونا جدول كي واحدا وصو أغانينا إن شاء الله stay updated guys جنال كنا سبسكرايب هلا سارة وإنه هذا ودي مركب مساجد كتكنا ما أنت جمع هذا إيه جد كسان واي ما الماء كلات لكن أو سبديد أحد إيه سان معهن ده كان مساجد كلا دقاشينا عمرنا ما أنت جمع هذا فريسة حق فريسة فريسو فريسو مساجد كنا لدى قاشين إلتها صابتا جام حن أجرو مساجد كسلاة صلاة محيرة أي قدام ماشي ماشي تعالى وحيتها هاي قميص كان وده كان سير بيدد قميص وتم الله أركعه
dadka way ila yaabin yihiin laba siyaabood ee dadku wax u fasirinayaan dadka qaar waxay xusnaan odaygaani oo taajir waahay lacagta ka dhamaatay shaafta ali way doonayaa braad ma fahantay marka dadka qaarna waxay imalayaan abu macaanka ma fahantay marka waa kuwaana macalimiinta kale oo ayagana kiniisada tumaan waa kuwaanaas u jeediin hadda dhinacayga marooyaan meeshaan waxaa waaye waa laisku maqan yahay ma fahantay xariifna qamiis wataa xariif kalena qamiis kale wataa calaamada ugu jirto ma fahantay marka dadka waxay weydiinayaan shaafto lacagna sii oo baahana carabiya dhagaha laga jawa anaa sadaqatun xabiibi wax fuluus ma haysaa camal war fuluus intee keena anaa soomaali aan nahay anaga caraba niyo xariif meeshaan waxay iskula jiraba niyo you are from dubai dubai aa tahay maqaayadaas gee waa gaajaysanahay shaafto iga bixi guri ijaara lii haystaa ya marka dadka waxay imalayaanba nin carab oo lacagta ka daadaadanaysa xoogaa qamiiska qamiis cusub eh ciyaalkii waxaan way cusub yihiin marka waxay umalayaanba dubai caadi in ahoo kaashka dhulka tu tuuroy ma fahanta kuwa qaarna way ila yaaban yihiin oo igu qoslayaan waxay isle in waxaan xaawaaniyo qaniismiya camal ma fahanta waa kuwaas dadkaas ada kuwaas yirada waa ila yaaban yihiin way qosqoslooyaan waxay isle in xariifkan dubai miya mase waa ya wallaahi bilaa talaa yaaba war yurub qamiis laguma xirtaa umalaynaa war dadka yurub jooga qamiis ma xirtin dad badan yurub jooga qamiisku ciida waa arkaa ingiriiska maraykanka laakiin meeshan serbiya lagama yaqaanaa umalaynaa macnahan i think waxaa umalaynaa dadka waxaa waaye layaabay la tahay sababtoo ah qof qamiis wata hadda ani serbiya weligo kuma arkin ani ka hor ma fahanta marka dadka qaarna way ila yaabaan qaarna way igu qoslaayaan ma fahanta marka laakiin adigaa kala saaraysiin dadka qaar waxay ka fahansan yihiin qamiiskan commentiga nagula soo wadaaga ma fahanta odagadoo qamiis ku soo baxayane ii sheega ma dhigaayay waa wadanaa qamiiska ma siibaayo ma fahanta labo wallaha waaya masaadka baata tagay saa wada ogeedeenba masaadka markaa ka soo baxay boorsooyina dhulka la soo dhigtaba noo kuwa oo masaakiin ahoo jibsi oo wadankaa u dhasho baahan waxay isku soo jiraan boor nin carabaa imaaday cigaalo wataa qamiiso wataa maanta kaashaa ka dhargeynaa boorsooyinaa masaadka lasoo hordhigtaba kurd camal ya hal midaa lacag shaafto siiyey waaba lasoo wada dhigtaba boorsooyinka nin walba boorso dhulka soo dhigta noo waxaa haysa kurud waa camal yaaba anyway guys vloggan wuxuu ku saabsan yahay masaajidka maanta aa kusoo tukanaya iyo magaalada inaa cido tutiso iyo bulshadu waxay ka aaminsan tahay qofka khamiiska wato inay wax qalad ka aaminsan tahay iyo inay tahay wax caadi oo normal eh sa aniga ogahay serbiya weligii khamiis magaalo kuma dhex wareegin laakiin waxaa waaye dhowr mar waagi gashtay waxaa soo labeyn doonta hadda mar waxaa sameynaya insha allah macmuusa kusoo baxaa ma fahanta iyo garan iyo kaba dacsi marka ayagana aa aragna reactionkooda ama si ay uga falceliyaan finally guys i catch nessi saa u jeediin maanta dhan banaanka ciyaalka saa ugu hayay aa usugeynay she just came right now so nessi what do you think about my dress i think you're such a prince of dubai did you ever saw that am I a princess then yeah you're a queen not princess did you ever saw that before me somebody who wears this dress in serbia have you ever saw that serbia no maybe no okay I want to ask you one more question I don't know like today when I was walking on the street a lot of people was watching me and I don't know what they are thinking about me but if I guess most of them they was thinking that like they I'm a rich prince of Dubai yeah and some of them are thinking that I'm gay because they don't know money yes, and some of them they don't know this dress so they're thinking that like I'm gay or something because gay. This something like that yeah no sheikh like sheikh yeah but